أكبر الله أكبر لا إله إلا الله boqolal kamid ah shacabka caasimadda labaad ee Soomaaliland ee Burco ayaa saakay isugu soo baxay goobaha lagu tukado salaada ciid halkani waa garoonka Alamsa ee magaalada Burco waxaana maanta salaada ciidul adha halkani ku oogay boqolal reer Burca waxaana kala soo qayb galay wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliland maamulka gobolka ka degmada Burco iyo mudan tiro badan dadweynayaalkaasi isugu yimi waxa la hadlay maamulka gobolka ka degmada Burco iyo qaar kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland iyagoo ka sheekay muhiimadda maalintani uguna baaqay bulshada Soomaaliland gaar ahaan bulshada gobolka Togdheer inay ilaaliyaan nabadgelyada sababta bini'aadamkaa ku had gudbin waxa laga yaabaa inaad adiga kugu soo noqoto ilaahay wuxuu ficilkaagu waa fartii kubada ku dhufatay gidaaro kugu soo noqonayo wanaagga daad samaysana waa laynoo sheegay faman yacmal misqaala daradin khayra yada faman yacmal misqaala daradin shara yada ilaahay subxaanahu watacaala qalbigaasaa bilaaya wanaaggaa ku dhufannaa inaogu dambi dhaafo ilaahay xurka ummaddaana u astiro ilaahay xoolaha ummaddaana u xijaabo runtii farxad bayd ii tahay inaan maanta ciidayda kala soo qayb galno oo nadiga ciidanaa farxadanada la qaybsanna khayr iyo barako iyo baladan ilaahay inagu weydiinanaa ilaahay roobaana inaga jebiyo ilaahayna qalbiyadeena isu soo jeediyo inaynu nabadgelyada ilaashanno maamulka gobolka iyo maamulka degmada inaan la shaqaysaan maanta inaan ku weereyno maalinta weyn ee ciid ul adxa muslimiinta qeymaha badan ee shababta badan ee isugu timay halkan maanta inaan ku weereyno maalinta weyn ee ciid ul adxa waxaan marka hore idin ku salaamayaa salaatu wasalaamku assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mamadaadka waxaa ilaahay yahay ciid mubaarak taqabbal allahu mina wa minkum saalix alacmaal kullu caam wa antum bikhayr ilaahay sanadka sanadkiisa ciida ciidiisa ilaahayna ku gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad iyo nabadgelyo buwaarkaas waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala ilaahay inuu inagu naxariisto maalinta qiimaha badan ee barakaysan maanta waa maalin runtii islaamka qiimo weyn ku fadhida sidaa daraadeed waa inaynu ka faa'iidaysano waa inaynu yeelayno waa inaynu isu naxariisano waa inaynu isdhexmarno qofkii heli jiray laada waayo sunuhu maanta uu guto intaan markaa kala gudbo waxay u ognahay inaynu soo marno xilli abaaray oo adag waxay u ognahay in xilligii guday kooban yahay koobnaa waxay u ognahay inay dib u bilaabatay biyolaamiskeeda dib u bilaabay hadday xukuumad tahay iyo hadday shirkado ganacsi tahay iyo hadday jaaliye tahay iyo hadday muxsuliinta tahayba gudmurkii maanta ilaahay baa inaka soo fulan doone halkii ayuu maanta taagan yahay oo baahidu waa sideedii weeye waa in laynu ku talagalno waa inaynu ducada badinno axmed maxamuud ibraahim boqore cba tv burco